gudoomiyaha maamulka degmada xarshin mudane khadar cabdi xuseen oo siiyey wareysi gaara telefishinka caalamiga star ayaa waxa uu kaga xog waramay guud ahaan xaaladda degmada qorshayaasha iyo waxqabadkii degmadani xarshin ee gobolkani faafan marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa ilaahay isku keenkeena nabad mar labaad waxaan u mahadnaqayaa tv-ga star tv oo nagu soo booqday goobteedii shaqo gaar ahaan xafiiska maamulka degmada xarshin isla markaasna anagoo ku jirnaa howl maalmeedkaygii shaqo waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad haddaan warbixin guud ka bixiyo degmada xarshin waxaa ka mid tahay dowladda deegaanka soomaaliyeed gaar ahaan gobolka faafan bay ka mid tahay dhinaca juqruufi ahaan waxaa dhacdaa degmadu xagga galbeedka waxay xuduud la leedahay degmada qabrbayax xagga koonfur waxay xuduud la leedahay degmada araarso xagga bari waxay xuduud la leedahay degmada daroor xagga waqooyi waxay xuduud la leedahay somalilan intaa kabacdi populationka degmada waxaa lagu qiyaasaa 138,000 oo kale ah 70% waa dad xoolo dhaqata ah 20% waa dad beeraley ah 70 ilaa meelahana waa dadka reer magaalka ama ganacsiga yaryar ku nool intaa kadib degmadu guud ahaan waa degmo nabadgelya tusaale ahaan haddii aan dhinaca ka eegno adeegyada ka maamul ahaan aan fulino adeegyo fara badan baan qabanaa haddii noqoto adeega waxbarashada adeega biyaha adeega beeraha iyo adeegyada kule isku dhafka ah ee bulshadu u baahan tahay hadday noqoto dhinaca caafimaadka iyo hadday noqoto dhinaca xoolahaba intaa kabacdi adeegyada ay degmadu fuliso waa kuwa sectoriska kala duwan ee xafiiska maamulka iyo kaabinadiisu ay bulshada si dheelaya ay u fuliyaan sanadkan aan ku jirna 2011 ee tirsiga taariikhda Itoobiya guud ahaan shacabka waxaa loogu adeegay miisaaniyad dhan 260,000,000 oo isugu jira kabitaal iyo mushaar iyo hawlfulin ama allowance waxaan yareere loo yaqaano kuwaas oo loo qeybiyey sectoriska kala duwan ee degmada caafimaadka waxbarashada beeraha biyaha xoolaha iyo xafiisyada kale adeega bixiya ee lamidka ah dhanka markaan adeegyadaas bixino waxaan guud ahaan ka shaqeynaa adeegyada shacabku ee kala duwan ee noocaas ah miisaaniyadaasi haddii aan tusaale guud soo qaato mashaariicda sanadka 2011 degmada guud ahaan u qorshaysan waxay isugu jiraan mashaariic ay degmadu fulinayso iyo kuwa ay fulinayaan heer deegaan tusaale ahaan mashaariicda sanadka ama deegaanka laga fulinayo ugu waaweyn ee isha lagu qaban karaa waxaa ka mid ah masterplanka degmada oo hadda inuu la qaaday istaarigii hore ama zarfeynkii hore la dhamaystiray waxaa ka mid ah jid isku xira degmada xarshin iyo maxay ahayd iyo degmada qabrbayax oo isaguna hadda inuu todobaadadan lagu soo fuulo u bilaabo ay suurtagal tahay oo zarfeynkii la dhamaystiray degma ahaan waxa aan fulinaa adeegyo kala duwan aan dhihi karna dhinaca caafimaadka aan ka qabanaa jirtaa kuwa caafimaadka aan ka qabano helsiboosiyo aan dhisna ayaa jirtaa laba helsantar baan leenahay labada helsantar waa kuwa adeeg bixiya oo maalin walba shacabka u adeega midna laanqeer buu ku yaallaa midna degmada xarshin buu ku yaallaa helsiboosada 12 helsiboos waxay ku kala yaalaan goobaha kala duwan ee waxay ku yaallaan maxay ahayd xarumaha degmada xarshin bay ku yaallaan dhinaca waxbarashada oo kale haddaan soo haylaad gareeyo sanadkan waxbarashada da-da waxbarashada gaadhee noo xaraysaneyd waxay ahayd 12,321 arday baa da-da waxbarashada gaadhee noo fadhiyay dugsiyada sare ilaa dugsiyada AP-ga markaan isku dara weeyaan degmadu 3 dugsi sare ay leedahay dugsiga sare ee xarshin dugsiga sare ee laanqeer iyo dugsiga sare ee lafa islaamood 3 dugsi sare maadaama ay sidaa tahay bahda waxbarashada macalimiin 328 macalin bare ayaa ka howlgala islamarkaasina ardayda xagga hore kusoo sheegay adeeg u bixiya dhinaca nabadgelyada haddaan isha ku dhufto degmadu guud ahaan waa nabadgelyo ciidanka nabadgelyada ee ku sugan hay-adaha kala duwan ee degmada hadday noqoto booliska hadday ciidanka liib booliska noqoto hadday ciidanka milishada noqoto hadday booliska caadiga ah noqoto hadaas waa hada isku duuban islamarkaasina nabadgelyada degmada si taama gacanta ugu haya waxa dhibaato uu ka jirtaana ma jirta xilligan qaadanka ugu dambeyntiina gudoomiyaha ayaa waxa uu kula dardaarmay shacabka in ay sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan isbedelada ka dhacay dalka deegaanka iyo degmadaba kana fogaadaan qabyaalada ninjeclaysiga iyo eexda fariinteeda koowaad shacabka dowladda deegaanka soomaaliyeed
waxaan leeyahay isbeddelka dalka iyo deegaanka oo ka dhacay aan ka faa'iideysano. Waa fursad aan hore inoo soo marin, waa fursad ku saleysan baahida shacabka inay xukuumadda maanta ka arimiso deegaanka iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia oo ku saleysan rabitaanka shacabka in la ilaaliyo xuquuqaha aasaasiga ah ee shakhsiyeed iyo kuwa kooxeedba. Oo sida Suuriyana loo dabaqay markaa fursadda aan ka faa'iideysano, sistamkan jirana aan garab galno, aan garab istaagno, aan taageero siino, aan tala soo jeedin siino. Waa sistam inaga inaga dhex dhashay, maaha sistam dusha la inaga keenay. Waa sistam u badan dhib badan uu soo maray shacabku inuu gaaro fursaddan. Oo maanta qof walba aaraadiisa cid ku caburinaysaa ma jirto. Qof walba fikirka horumarka ku qaburi karaa, qof walba fikirka u nabadgelyada ka qaburi karaa, qof walba fikirku adeeg bixinta ka qabo ayuu dhigi karaa. Marka aan ka faa'iideysano waa aragti aan qabo. Taas waa ta guuta gaar ahaan degmada Xarshiin aan ku soo noqdo fariintan gaarsiinaya. Waa midan horena uu yidhi haddana ku celinayo isbeddelka deegaanka iyo dalkaba aan ka faa'iideysano. Maamulka degmada Xarshiimeed ee 24 saacadood ku hawlan adeeg bixinta shacabkooda inayna garab istaagaan waa mid laga maarmaana. Iyaga la-aantood waxmana qorayno. Wixii tale iyo tusaale aynu hayaan inayna soo gudbiyaan mashaariicda sanadka 2011 ee tirsi taariikhdeedka Ethiopia aan qabanayno in 100% aan fulina ayuu qorshahaygu yahay. Bidankooduna waan fulinay inaad si ugu habboon uga faa'iideystaan, kuwii sii jiray inaad si ugu habboon uga faa'iideystaan. Waa midaan soo jeedinayo in aad horumarka sida caanka ku haydaan ka qaybgalkiina xoojisaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale sidaad uga qaybgeli jirteen inaad uga qayb warta gashaan. Waxaan iyadana baagaaro u soo jeedinaya qurbo joogta degmada Xarshiin oo si doonaya gaara inuu fursadda uga faa'iideysto. Waxaan leeyahay degmadiinu way idin baahan tahay, degmadiinu nabadgelyada way idin baahan tahay. Degmadani Xarshiin ayaa waxa ay ka mid tahay 11 degmo ee hoos yimaada gobolkani faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana caan ku tahay dhaqashada xoolaha nool noocyadiisa kala duwan. Sacad Abbas Cali, Star TV, Xarshiin.